أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند كسر دواد وركز صباح نمي أعلن سيدة ميديا فضلاً هادا نوغو عصوبتها سبسكرايب ساركم بيلك فرود دواد وركي قدن بي يواز صباح نمي اسنين أخوضب حساسي أينا وصوصعد فضلاً نلاتشوك حب حساسي قدومي عبد حانش عبد الله يوكو دواقي دورشا كدن أهروب لئي دورشوين كقرنكا gudoomiyaha aqalka sare abdi xaanshi abdullahi ayaa ka digay in garabka mahdi guuleed ee doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliland ay ku dhaqaaqaan inay qabtaan doorasho xilli ay haystaan aqlabiyadda gudigaasi abdi xaanshi ayaa sheegay hadii uu garabka mahdi guuleed ku dhaqaaqo talaabadaasi ay dhinacooda qaban doonaan doorasho ka dhanahay isla markaasina ayaga gooni u ah maadaama uu xusay in garabka ka soo horjeeda ee gudiga doorashada gobolada waqooyi iska dhago tireen dadaaladii lagu rabay in labada dhinac oo mideysan doortaan hoggaan sax ah abdi xaanshi ayaa yiri waa idinka kuwa doorashada xaq u leh ee soo saaranaya xubnahooda baarlamaanka hadii ay kolkaasi dhacdo arrintaas u diyaar garooba in doorasho aad samaysataan ayuu yiri gudoomiye abdi xaanshi sida la leeyahay doorasho ayay samaysanayaan oo guddigii la idin sheegayey ee laga dhigo 7 halkaas ah mahdi guuleed iyo xukuumadda iyo 4 halkan ah iyaga ayaa la leeyahay waa intii badneed oo iyaga ayaa soconaysa marka waa idinka kuwa doorashada xaq u leh ayuu yiri asigoo la hadlayay garabka asiga taageersan khilaafka ka taagan guddiga doorashada gobolada waqooyi ayaa ilaa ayaa hadda xal rasmi ah laga gaarin ayada oo fashil ku soo dhamaaday kulamo ay labada dhinac ka yeesheen dib u mideynta guddiga u kala jabay labada garab kuwaasi oo leh laba gudoon oo kala duwan garabka gudoomiye abdi xaanshi abdullahi ayaa ka kooban 4 xubnood halka garabka mahdi guuleed oo ka kooban yahay 4 xubnood oo sida la fahamsan yahay u dheer yihiin 3 xubnood oo kale oo xukuumadda ka soo galay gudigaasi kuwaasi oo uu magacaabay ra'iisul wasaare Roble si kastaba ha ahaatee gudoomiye abdi xaanshi oo ah ninka ugu da'da weyn xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa gabi ahaanba ku dhawaaqay hadii gudigaasi Roble iyo Farmaajo iyo mahdi guuleed dhinac ahi hadii doorasho ay qabtaan asigana uu doorasho qaban doono isla markaasina Muqdisho ay ka dhacayso laba doorasho oo isbarbar socdo taana waa ay ka digtay beesha caalamka ee bixinaysa lacagaha doorashada qaranka dhinaca kale guddiga doorashooyinka galmudug oo dalab xasaasiya u diray Axmed Qoorqoor guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee galmudug ayaa ka hadlay qabashada doorashooyinka dalka ee 2022-ka gaar ahaan kuraasta golaha aqalka sare ee taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda gobolka Galgaduud ugu horeyn guddiga ayaa codsi la xiriira qabashada doorashada aqalka sare u diray madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor si loo soo xulo kuraasta ay dowlad goboleedka galmudug ku leedahay golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya guddiga doorashada galmudug ayaa si gaar ah uga codsaday madaxweyne Qoorqoor inuu soo gudbiyo liiska xubnaha musharaxiinta si loo guda galo qabashada doorashada waxaan halkan kuugu soo gudbinaynaa codsi mudane madaxweyne inaad soo gudbiso liiska magacyada xubnaha musharaxiinta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa lagu yiri warqadda ka soo baxday guddiga doorashada galmudug sidoo kale guddiga ayaa xusuusiyay madaxweynaha in haatan lagu guda jiro waqtigii doorashada loona baahan yahay in si rasmi ah loo guda galo doorashada dalka dalabkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay Jubbaland bilowday qabashada doorashada aqalka sare sidoo kalena Koonfur Galbeed ay shaacisay liiska musharaxiinta aqalka sare oo la filayo in maanta ay soo baxaan qaybtii ugu horeysay ee aqalka sare si kastaba maamulada Harsan ayaa waxaa looga fadhiyaa inay dedejiyaan doorashada gaar ahaan tan xildhibaanada labada gole si loo dhaqangeliyo heshiiskii doorashada qaranka ee lagu saxiixay magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee Qoorqoor ayaa la filayaa inuu soo saaro liiska aqalka sare halkaasna isha ayaa lagu wada hayaa maadaama siyaasiyiinta ugu culculus ee aqalka sare ay ka soo baxayaan galmudug isla markaasina waxaa la kala ogaanayaa Qoorqoor inuu u janjeero dhanka iyo Farmaajo ama dhanka iyo midowga musharaxiinta mucaaradka isha ayaa lagu wada hayaa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah xildhibaan maareeya Rob Low dhiiqa lugaha lagu geliyay ee iska ilaali ayaan ku leenahay dhagta dhiigga ayuu u diray xildhibaan maareeye Roble shir maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolada waqooyi garabka Cabdi Xaanshi Cabdullaahi taageersan ayay ka hadleen xaaladda doorashada waxay sheegeen xildhibaanada iyo xubnaha shiray inay ka soo horjeedaan qoondada ay duudsiiyeen dad dano gaar leh isla markaasina uu hogaaminayo Roble iyo ku-xigeenkiisa maareeye ayaa digniin u diray ra'iisul wasaare Roble isagoo sheegay in tani ay muhiimad gaar ahi leedahay oo aan lagu kadsoomin isla markaasina wixii ka dhashaahi hadhow loo raacan doono Roble si kastaba ha ahaatee ex wasiir ahna xildhibaan ayaa digniin culus u diray Roble isla markaasina sheegay lugaha ayaa dhiiqa lagu gelinayaa isla markaasina waxaan ku leenahay ka joog oo iska ilaali Roble
دينا عكلي علي عبد الله عصب لأو سوين أبه دي لحسن شيخ محمود شيخ شريف شيخ أحمد يفرماجو سياسي عانكا هي عبد الله عصب لأو وريس بيحيي أياك هدلي أرما سياسة يو حالة دكالة قور كاهي إدل كأومر يو مدهويني هوري هرشبيل علي عصب لأيا شيغي إن هنان مالي يديد كسالي سنسيدي لوغو تلقلي أو سندل كجرين سدحدي الدولت إسكا قدم بيسي علي عصب لأيا شيغي إن جان قوينتا سياسة دا إيو حبكا ماليا دا او يهي مدى آن داريخ سحدا أها حيسان سيدا أو جيدنا آن دولة دا مدحوين فرماجو لغو دالي عين كارين أرين تاسي أيو يري علي عصب لأيا سيدو كالكا هادلي أرمه لحريرا إسخب خاتسيقا كاد شهير شبيل لأو علي قود لاب بشي نوفمبر مدحوين لغو دورتي سندكي هوري waxa uu sheegay in isaga iyo siyaasiyiin kale ay isku dayeen xalka gaarista arrimaha la xiriira deminta xiisadaasi hase yeeshee uu amaanayo doorkii Yuusuf Dabageed ka qaatay in xasilooni uu ka shaqeeyo iyo siyaasad ku dhisan hufnaan si kastaba ha ahaatee madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa iminka waxa uu isku dayayaa in uu dad waaweyn ama madaxdii hore wax ka sheego waa nin asiga gabi ahaanba fashilmay isla markaasina xilligii uu madaxweyne ka ah Hirshabeelle aad u fashilmay kadibna waayadii dambe lagu tirinayay in uu madaxweynaha waqtigu ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku shubtay isla markaasina baraha bulshada uu ku soo amaanayay dowladda nabad iyo nolol dina akala wararkii ugu dambeeyay doorashada golaha aqalka sare ee Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay ayaa waxaa laga dareemayaa qaban qaabadii ugu dambeeyay qabashada doorashooyinka Soomaaliya gaar ahaan tan golaha aqalka sare ee ka imaanaya dhanka Koonfur Galbeed diiwaangelinta musharaxiinta u taagan kamid noqoshada golaha aqalka sare ee 4 sano ee soo socota ayaa maanta ka bilaabatay gudaha magaalada Baydhabo sida uu shaaciyay gudiga doorashooyinka u qaabilsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sidoo kale gudiga ayaa sheegay in doorashada 5 kursi ee ugu horeeyso aqalka sare ee maamulkaasi la qabanayo 2 bisha Agoosto oo ku beegan maalinta barita ah sidoo kale liiska musharaxiinta uu soo gudbiyay madaxweyne Cabdi Axiis Lafta Gareen ayaa ah 10 musharax oo 4 kamid ah ay yihiin haween waxayna isugu aadan yihiin sidatan kow aadan Cabdi Naasir Maxamed iyo Maxamed Xasan aadan 2 Dr. Xuseen Maxamed Daahir iyo Xasan Maxamed Nuur 3 سمسم إبراهيم علي إيو الشريف حاجي عثمان إبراهيم 4 محمود محمد عبد النور قربي إيو النور باب العدو 5 أيان آذن عبد الله إيو فرحي النور آذن أمان كأيا سيدو كلا آد لو أدكي وحانا عيدا مديرا داهي لدقاي قوبها مهيم كاهي إي مقالة دقار أهان حرون تاعي كد عيسو دورا شداسي كوفر قلبيد أيا نقون إيسا مامول كي لبا دي قبت دورا شدا أخل كسري كد مامول كجوبلان oo qabtay qamistii la soo dhaafay dhinaca kale maamulada kale ee galmudug Hirshabeelle iyo Budlaan ayaa looga fadhiyaa inay guda galaan qabashada doorashada golaha aqalka sare si looga faa'iideysto waqtiga yar ee ka harsan qabashada doorashada 2022 oo soo martay marxalado kala duwan isla markaasina dagaal sokeeya qarka loo fuulay doorashada aqalka sare kadib ayaa waxaa sidoo kale la bilaabi doona golaha shacabka federaalka Soomaaliya waxaana ku sii xigi doono sida qorshuhu u yahay madaxweynaha in la qabto si kastaba ha ahaatee ummada Soomaaliyeed ayaa aad u daneynaysa isbeddel fiican isla markaasina sidii madaxweynaha waqti uu ka dhacay Farmaajo uu kursiga u banayn lahay ayaa ummada Soomaaliyeed habeen iyo maalin ugu duceysanayaan isku soo wada duuba waxaa la filayaa in birrito ay ka dhacdo magaalada Baydhabo golaha aqalka sare qaybtii ugu horeysay isla markaasina waxaa la sugayaa qaybaha kale waxaa la filayaa inay ku xigsadaan galmudug Hirshabeelle iyo Budlaan dagaysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.